haweeney la qabo oo ku dhacay jacayl nin kale ay u qaatay oo aan ahayn ninkeeda. Haweeneyda tan waa la qabaa, waa haweeney xaas oo meel degan, laakiin ibtilada haysata waxa weeye nin kale ayay jeclaatay oo jacaylka ay u qaaday ayaa qalbigeeda degay, kii ninkeedana waa laga tirtiray. Marka hore walaalayaal, qalbiga haweeneydu inta badan waa iishaa waxa uu jecel yahay iyo waxa uu ka helo ayuu u leexdaa. Haweeneydu markay waqti dheer la qaadato ama ay la joogto nin kaasoy ku daasho, arrinta ay noloshay la qaadanayso waxay la noqonaysaa mid iska caadiya. Kadib markay la kulanto qof cusub oo qofka ay la nooleed wax wanaagsan ee uu muujin waayo kaa u muujiyo, way iilanaysaa, qalbigeedana waxbaa gelay. Xiriirka jacayl wuxuu u baahan yahay waqti dheer si loo dhiso, laakiin khaladaad ha ku dhisin yaryar suusu u dumin, gacantaada ha ku dumin oo ha ku baabiin. Haweeney nin qabo, ninkeeda way jeceshahay jacaylkaas intuu doonayaba ha la ekaado, boqolkiiba labaatan haado ama ha ka badnaado ama ha ka yaraado. Laakiin waxaan leeyahay haweeneyda noocaasa ha ku dhicin khaladaad, jacaylkaada xaqiiqada ahna ha ka tegin, yacni qoyskaada. Qof aad aragtay daraaddiis oo aada garanay, yacni si fiican aada u hubin, waxaa laga yaabaa inuusan kuu qalminba. Qofka aad markaas isleedahay waa qof ku wanaagsan ee aad muuqaalka guud ka aragtay oo keliya. Keliya waxaa laga yaabaa inuu adiga kusoo saloosho oo keliya, laakiin wax kastaa ka fogowsa kula rabin. Waa laga yaabaa inaad ka qoomamantid haddaad waxaa noocaasa ku dhacdid. Markaa qofku jeclaa aad ka tagtay qof adiga laga yaaba inuu xoogaa ku cajabiyay daraaddiisna sidaa u samaysay. Waa arrin jirta arrintan oo bulshada dhexdeeda ka dhexdhacaysa. Isku day inaad ka fogaatid qofkaas, daqiiqadii ilbiriqsiba ha ahaatee fursad ha siin, waayo dhib yar adigu dareemaysid laga yaaba qoyskaada kaa haysto inuu kaga faa'iidaystaa laga yaabaa oo xiriirkaada qoys u baabi'iyo. U sheeg inaad leedahay qof tabartu doonayaba ha lahaadee, hadduu qof doonayana ugu kaalmee in gabadh u qalanta isaga u helo si uu kaaga fogaado adiga, qoyskaadana u baabi'in. Laga yaaba ninkaada xoogaa dhibsanaysid inuuba ragga ugu fiican yahay, kan xoogaa ku cajabiya markaad aragtid inuu ninkaada ka liitaa laga yaabaaba. Marka nolol markaad haysatid ula waxa ka qaldaraadeene ha u baabi'in oo nolol khiyaaliya sababteeda ha ku burburin. Arrinkaasna waxba ha ka walwalin. Haweeney la qabo iyadoo la qabo nin kale inay mararka qaarkood qalbigeeda jacayl ugu dhaco waa arrin suurtagal ah, laakiin qalbigaada iyo noloshaada adigu inaad xukuntid ayaa la doonaya. Caqligaada ku faker, xuduudaadana ha dhaafin si aada masiibo ugu dhicin aada ka lugbixi doonin. Qoyskaada iyo noloshaada mustaqbaleed badbaadi, kaasaa kugu jirtaa danta.